oo booshimalis abdiisa presidentii mootummaa bulchiinsa naannoo oromiyaa marwo afayeen ayaan madaxweyne ku xigeenka dowladda jaarka ahnaa ee somaliland xildhibaanada sharafta leh ee maanta mas-uuliyaddan culus eegmaday shacabka odayaasha madaxweyneyaashii hore ee deegaanka soo maray oo iyaguna maanta ayna suurtagal ahaateen halkan aan fadhino haddii aynan soo marin howlo fara badan oo aad iyo aad dhibaatooyin u ahaa badankoodu si wanaagsan uga soo gudbay. waxaan dhammaantood ku salaamayaa magaca islaamka. assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. intaa kadib waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ay ka soo bilowday isbeddelkii 1991 ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalisimka ku salaysan qoomiyadaha oo aan filayo maanta inaan 30 ama 30 sano ka joogay. muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. waxyaalo inay hagaagay baa jira, waxyaalo inay xumaaday baa jira. saddexdii sano ee isbeddelku hadda ku jirayna sawirka uu leeyahay kuwa aan lamid ahaa walow xilliga aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey 10 sano ugu dambeeyey dhibaatooyinka aynu soo marnay saddexdaasoo dhibaatooyin ugu badnay ay dhacday sidaad la socotaan. aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991 deegaanka soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa in ismaamulo. dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka soomaalida oo kari waayey hogaamin isku duubta, ma ahayn alxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan ogolayn shacab soomaalida midaysan inuu jiro. waxaa taa makhraatika madaxweyneyaasha halkan saa ka fadhiya oo mid walba ka mid aan u ahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamili waayo. kuwa badan waa ka mid aan si gaar ah ayga sheekeeyeen maadaama badankooda aqoon leh. waxaa markaa deegaankeennu maray xaalad gurcan oo ah in taladiina magac ahaan shacab soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego dhab ahaan kola si bareera niman kooxda jutaada ee maanta dalka kharibaysa ka mid yihiin ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanin kolkii dambaan markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii tiifa ee laftu shacabka ay fahmeen dharkii loo bedeshay oo dres kuwa xidhan ay uu ka baxeen xeradii sarfi ay joogi jireen laakiin ay fadhiisteen hara oo halka ay ka bilaabeen taladeedii barcalaha noocaas soo maray deegaan. waxaa xaqiiqa ah in diinteennii iyo dhaqankeennii shacabku xor u noqdeen oo maanta astaamihii diinta la isku odhan jiray ayna jirin. qofkuna xor u yahay sida alla sidoo rabo inuu yahay. waxaa xaqiiqa ah in kaalintii iyo sumcaddii aan ku lahayn dalka Itoobiya uu soo noqday oo codkeennu macno leeyahay oo sida maanta xafladdan loola socdo maamuskeeda iyo sida loo dareynaya ay ka makhaati tahay oo ay ka makhaati ka tahay mansabyada waaweyn ee siyaasadeed ee xisbigu ka mid yahay dalka Itoobiya xisbiga hogaamiya talada siyaasadda ee deegaanka madax bannaani hore aynan u helin aan u haysano annagu maadaama ceebka gudsiga ku jirno go'aanada aanu gaarayno aanu madax bannaani ka ballaarsan tii hore madaxweynaashu haysteen aanu fursad u helay waxyaalaha loo hagaajiyey inaan suwadka dadka ka shaqaynay kuga tahay. waxaa xaqiiqa ah in xuquuq insaankii lagu tumanayay deegaanka uu ka dhammaaday. waxaa hubaala in xoriyatu qowl iyo xoriyatu ganacsi iyo xoriyatu dhaqdhaqaaq iyo xoriyatu cibaado intaba maanta deegaanka ka dhaqlaleen. waxaan shaki ku jirin in nolosha shacabkeennu meel walbo aan joogno raynrayn iyo naruuro ka muuqdo laakiin naruuro ay ku laran tahay cabsi
iyo duruufaha dalka isbedelaya ee ku geysku maxay soo wadaan inay jiraan dhinaca kale waxaa hubaala in laga soo gudbay marxalad loo arkay inaan laga gudbi karin dhanka amniga in la adkeeyey amnigii la tayeeyey ciidamadii qadiyado adkaa oo heer dal iyo deegaan ba ahaa oo la soo maray laga soo gudbay la soo maariyey si shacabka soomaalida u dana kaalinta aan dalka ku leenahayna aan dhaawacay in loo soo maariyey aad buu dareenkaygu fiican yahay in badan baa doorasho ay ka dhacda soomaali weyn iyo somalilan iyo doorasho waxay ahayd qabow oon xagxagasho lahayn oo dadku raalli iska yahay marka qof walo soomaaliba uu jecel yahay markuu walaalihii soomaali u yimaado inuu wax wanaagsan ay qabsadaan wax wanaagsan buu kulli ku qabsaday waxaa kaloon ku sii faraxsannahay oo dareenna geliyey gabadha ayaan afhayeenka loo doortay baarlamaanka dumarkana way u dhiirogelinaysaa xaqna way u leeyihiin moogta inta badanna ammaanada marka dowlad maamul la doono xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu uu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee idahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega idahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group